hoteelka guuleed ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo xisbiga xaakimka talada dalka hayay kulmiye ku soo dhaweynayay haweenweynaha ku boobay talada danwadaag ee ka dhisan xaafada 23 May iyo waliba degmada Axmed Dagax ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxana munaasabadani soo qaban qaabiyay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye oo ugu horeeyo injineer Ibrahim Daahir Dubed waxana munaasabadani ka soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga kulmiye wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland taageerayaashi ku soo biiray xisbiga kulmiye iyo waliba gudoomiyaha ana musharax jagada madaxtinimada ee xisbiga xaakimka talada dalka hayay kulmiye Muuse Biixi Cabdi munaasabadanina waxa hadalka kala duwan ka soo jeediyay masuuliyiinta xisbiga kulmiye qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliland taageerayaashi ku soo biiray xisbiga kulmiye waxana hadaladoodii ka mid ahaa kaanu nahay wixii dadanka nagala gudboon waanu la garab taaganay hadii iyo habeen waanu la garab taaganay horena waanu la garab taagnay horan anigu u sheegay inaan bari hore meeshu tashatay oo ku tashatay xisbiga kulmiye la yiraahdo hooyo noor way nafta kula carar lahaa weeye ragga maanta la doonayay inay la tartamaan ragga maanta la doonayay inay dalka berita haddii la soo jiimaanka ninka hortaagayo male ninka hortagayo male nin hadal oran karayana male waxaan u sheegayaa walaalayaal waxaan idin sheegayaa kalsooni qaba kalsooni qaba sidaynu cadowgii uga guulaysanay ee dawladdii afayna u burburinay ayaynu maantana u guulaysanaynaa waxaanu u baahanahay inaynu cuyudeenna iyo maskaxdeennaba la daba istaagno mujaahid Muuse Biixi Cabdi walaalayaal Muuse Biixi murashaxan uu guulaysanayaa waya ciidda u biirinaysa waxaana ballan qaadaysaa in maalinta codbixinta inaa codkiina murashaxayna ugu higaan oo ay madaxweynaha shanaad ee dalkeenu mahayidkaogaada majaahidku waa qaali waa shay ku qaaliya Soomaaliland ninka wadankiisa kabalaan ku soconayay dadka dhaawaca biyaha afka ugu shubayay kaasuu bayna quseeyay inaga musharaxiinta aynagu waxaynu dooranaynaa oo xisbigeenna ah labada musharax waa Muuse Biixi Cabdi iyo Sayidici Muuse baasaboora jannabiya male Sayidicina baasaboora jannabiya male labaduba waa laba muwaadin oo hadday halka ku xanuunsadaan isbitaaladiinu baa la geynayaa waxaa la tartamayaa xisbiga wadani guddoomiyahoodu waa nin qurbajooga oo baasaboort dibadda haysta ku-xigeenkiisuna waa nin qurbajooga oo baasaboort dibadda haysta xisbiga uxudna guddoomiyihiisa iyo musharax ku-xigeenkiisuba waa qurbajoog labaduba afarta nin ee Muuse iyo la tartamaya Sayidici afartuba baasaboor ajnabi ay haystaan waa ajnabi nimanka halka Muuse garbinayaa Guunti iyo gabagabadii waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha ana musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga talada dalka Soomaaliland hayaa kulmiye Muuse Biixi Cabdi isagoona fariin u diray taageerayaasha xisbiga kulmiye waxaanu yiri maanta imika waxaan idaga raagay oo ku maqnaa shir weyn oo muddo dheer qaatay oo waxa ii yeeray culimadii dalka oo dhan culimada dalku waxay igala shirayeen wax dalkeenna ku wanaagsan aakhiradeedana u wanaagsan ololaheedana u wanaagsan waxay soo fareen oo allaah ku raacsanaa in badanna aan ka hadlay ololaheedu inaanu inoo keenin nabadgelyo xuquuq inaanu inoo keenin wax fawaaxisha oo ilaahay u naga xaalatiyeeya inaanu dhaqankeena inaga xumaynin inaanu colaadi kuukiin dadweynaha kulmiyadeeda joogaama taageera ee u ololeynaya gaar ahaan dhalinyarada waxaan ka codsanayaa oo mar labaad ka codsanayaa marka hore inay nabadgelyo ku ololeeyaan inaanay aflagaado cidda u geysanay cusbuur wanaagsan keenaan laba inay uga fogaado wixii diintu naga xarintay oo aanu ololeheedu noqonin bulshada wada oo akhlaaqdeeda xumeeya in ka badan soddon sheekh oo culimadii magaalada ah ayaa maanta laba saacood arrintaa igala hadlayay waxaan leeyahay
dhalinyarada gurmeeya berita soo banaan bixi doonta dhammaan gobolladooda waxaa mamnuuca in baabuurta madaxa lagala soo baxo in baabuurta la tiradaafiyeynta fuusha wax lala geliya xubaaca inaa la sameyn ciidamada amniga taa waanu ku amarray وحرير كوسر وركة تلفزيون كعالمي جايستار تي في هرجيسا.